amni karaha mukhtar roobo waxa Soomaalidu ay u garanaysaa boo mansuur kana mid ah aasaasayaashii al-shabaab ayaa ku jira gacanta dawladda Soomaaliya waxana mukhtar roobo oo mar ahaa xafayeen iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka soo noqday al-shabaab oo faraca ugu weyn ee qaaradda Afrika ee ururka al-qaacida hadaba warbixintan ayaa ka hadlaysa deegaanka abu mansuur oo difaaca ka dhigtay iyo sidoo kale waxay dawladda uga dhigantay gacanta uu ku jiro deegaanka abal waa halka uu ku dhashay maciino uu biday inuu gabaasado abu mansuur oo ka mid ahaa aasaasyaashii al-shabaab mar ayuu noqday ku-xigeenkii hogaamiyey xarakada al-shabaab ee faraca ugu weyn ee afrika ee al-qaacida deegaanka oo ah tuulo yar oo buuraley ah 18 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada xudur ee gobolka bakool ayuu abu mansuur ku sugnaa muddo ku dhow 3 sano iyo bar sheekh mukhtar oo deegaankaasi dhowr jeer dagaal kula galay dagaalyahana ka tirsan xarakada al-shabaab inkastoo aan la shaacin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi 2 bilood ee ugu dambeysay waxaa ka jiray deegaanka xaalad degenaansho la'aan waxaa isku hor fadhiyay dagaalyahano ka tirsan xarakada al-shabaab iyo mukhtar roow ciidamo taabacsan mukhtar roow ayaa isku soo dhiibay dowladda soomaaliya hadda ku haysa muqdisho sheekha ugu dambeysay sanadkii 2011 kadib dagaal qaraar oo dad badani ay ku dhinteen al-shabaab lagaga saaray muqdisho inta uusan noqon ku-xigeenkii hogaamiyey al-shabaab roow waxa uu ahaa afayeenkii xarakada al-shabaab mukhtar ayaa al-shabaab kaga soo biiray dhanka baxda waxbarashada waxa uu ahaa macalin wax ka dhiga iskuulada ku yaala magaalada baydhab ee xarunta gobolka baay sanadkii 1993 bishii juun sanadka 2017 dowladda mareykanka ayaa ka saartay liiska ragga madaxdooda la dul saaray malaayiin doolar mukhtar ayaa mareykanka ku baadigoobay 5 milyan oo doolar ka hor inta aysan ka saarin liiskaasi mansuur oo hadda gacanta ugu jira dowladda soomaaliya ayaa tababar ku soo qaatay dalka afghanistan da'diisana ay tahay 6 sano jir iyo intii uu khilaafka uu soo kala dhexgalay al-shabaab waxa uu ku sugnaa deegaanka abal ee gobolka bakool abduqaadir cade goobjoog muqdisho